munaasabad xariga looga jaray ee saldhiga ciidanaha ay dowladda Turkiga ku yeelanayso magaalada Muqdisho caasimadda dalka Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho waxaana ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya u maanta xariga ka jaray saldhigaasi munaasabadaasi ayaana waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Turkiga oo ugu horeeyo taliyaha ciidamada militariga dalkaasi Turkiga oo isaga shalay soo gaaray magaalada Muqdisho caasimadda dalka Soomaaliya isla markaana soo gaaray inuu ka qayb galo munaasabadaasi ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudan Xasan Cali Qeere oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa sheegay in dalka Soomaaliya iminka uu higsanayo horumar wanaagsan isla markaana loo baahan yahay in laga qayb qaato horumarka dalka dugsigan tababarka wuxuu noo yahay muhiim waayo waa tallaabo muuqata dhismahan meeshan ku yaalla oo dad walaalaheena ay yimaadeen ay noo dhiseen ay diyaar noo yihiin inay noogu tababaraan ciidamadeenna oo qaybta ugu horreysa halkan ay fadhiyaan iyagoo kulligood sida uu ogyahay safiirka Turkigu ay yihiin dad Soomaaliyeed oo ka kala yimid dhulka Soomaaliyeed oo dhan inay yihiin ciidan Soomaaliyeed oo ka kala yimid inta u dhexaysa loo cadeey iyo Ras Kamboni inay tahay tallaabo cusub oo muujinaysa in dowladda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed inay diyaar u yihiin inay ka adkaadaan argagixisada haddii la yiraahdo tallaabada ugu horreeya u baahan yahay si dalkani u gaaro meesha uu rabo inuu gaaro waxay tahay inuu helo ciidan Soomaaliyeed oo aan qabiil ahayn oo aan meel gooni ka imaan laakiin ciidan matala ummadda Soomaaliyeed leh tababarkii loogu talagalay u taagan inuu difaaco qaranimada ummadda Soomaaliyeed dugsigan tababarka waa noo furteenna waxa uu kaalin ama kaalin mugla ka yahay bilowgaas horumarkaas cusub aan tiigsanayna waan idinka mahadcelinaynaa dowladda Soomaaliyeed dhibaatada ugu horeysa maanta oo hortaagan waxaa ka mid ah amni darrada dalka si amniga loo sugo waa muhiim in ciidan la helo si looga adkaado argagixisada waa inaan helnaa ciidan Soomaaliyeed oo argagixisada ka adkaan kara si shacabka Soomaaliyeed ay ugu noolaadaan Xamdi Abuukar Xasan Xamdi Dool Raadiyo HTV City Cable Johar